qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland iyo golaha guurtida ee Soomaaliland oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha xafiiska gudaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa jawaab ag waxay ka bixiyeen hadalkii dhawaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo kaasoo uu ku sheegay in ciidamo keeni doono xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Puntland kaasoo uu sheegay inaanu marka hore ahayn dhexdhexaad isla markaasina uu badnaa dhanka Puntland waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Farmaajo Maxamed Siyaad Barre waxaan u geysinay wadagay tiim baad wadaa in ciidamada Kenya maanta wax weyn dagaal baan aynu Soomaaliland u cadaysanayn inaan ku qaadno kuwii markaa soo horreeya kuwii oo weliba sii batay oo dadkii oo batay rigii rig ahaay oo weli nool oo imika fanadka qaar badankood joogaan raggaas oo dhan ayaa jooga waxaan leen walaale ka joog aadeerka waa kii ku baabay waa kii Soomaaliya ku baabaday ciidankiina waxa ku tiray wadaadkan waxba malaawi yar dhimane war ciidankaaga kala noqo meesha oo balaayo lama doontay balaayo inaga joojin leh ayaan leenay ninkan la yidhaahdo Farmaajo oo yar ciidamada Kenya Soomaaliland Farmaajo haddaanu dagaal ku jira Cabdiweli buu la hadlaa Cabdiweli mar walba soo weeraraya mar walba ciidanka soo weeraraya haddaanu dagaal ku jira Cabdiweli buu la hadlaa bartaada ku eego dagaalka jooji marka ninku leeyahay ciidamada Kenya tabo soo raacayaa anigu waxaan u qabay inuu leeyahay waan soo raacayaa halkan Soomaaliland dibso noqoshadeeda kumaanku qof baa ku dhintay kumaanku baa ku indhabeelay kumaanku baa u curyaamay dhalinyaradii imika dhalatay ayaa qangaar ah markii dagaalku bilaabmay rag waa weli caruur leh waxaan leeyahay haddaad ciidankaanta iyo haddaad soo raacdaba raggii unbaa jooga Soomaaliya oo dhan qaarajiyey ee kiciyey waa nool iyo waana joogaan oona nool malaanu dhiban waxaan leeyahay waa bil rabadaan ummad muslim laynu nahay 10 ciishayn ku jira oo horreeyay dhiig muslim kuma wanaagsana xaggan iyo xaggaatu ma wanaagsana haddaad Farmaajo adigu wax tarayso madaxweyne waxaan ku leeyahay Cabdiweli qabo oo ciidankiisa halkiisa ku joogan mar walba isaga dad buu sawiray imika ciyaal baa la keenay yaryar ay sawirkaarkii oo dagaalka soo geliyay oo qaan gaadhi 18 jiro 19 jiro ilaahayna waxaan ka baqayo dhiig muslim oo wanaagsan naga qabajo dhanka kale xildhibaanadan waxay ka hadleen roobkii duufaanada watay ee ku dhuftay qaar ka mid ah xibaha Soomaaliland dhibaatooyinka ka dhacay iyo sidii ay dawladdu uga qayb qaadatay gargaarkaasi iyagoo u mahadnaqay dawladihii ka qayb qaatay gargaaradii loo fidinayay dadweynaha ku dhaqan xibaha Soomaaliland waxaan hadalladoodii ka mid ahaa aad iyo aad baan uga naxnay duufaanka ku dhacay waa qadar ilaah waxaan leenahay wixii loo qaban karo ha loo qabto in dawladuna si fiican bay uga dagaal gashay waan ku raacsanay dawladdu si ay wax ugu qabanayso in dadka duufaanku qaaday ee masaakiinta ee bal waxaan ka siinahay reerka qure ina yar ka hadlay allah kari in taas waa taa madaxweyne muuse bixi aad iyo aad bi xukuumadda iyo dadka ugu dadaaleen shicib iyo dowladba waxaan aad ugu sii farxay maalintii dhaweysay shalay markuu madaxweynuhu inaankii ku qaabilay qashiga madaxtooyada ay u yidhaahdeen reerkiini weeyay qaranka kula jooga wallahi aad baan u jirro madaxweynaha waan ugu mahadnaqayaa waana ku hambalyeynayaa waxa jirtay daad isna ka dhacay Hargeysa oo isna markii daad ku dhacay isla markiiba istaagay halkii tiir aad baan madaxweynaha halkaa ugu hambalyeynayaa waxaan leeyahay ilaahay khayrkiisa ku siiyo waana sidii lagu arki jiray madaxweynaha la doortay sidaana kuwad baan leeyahay hadalkan xildhibaanada iyo baaqan ay dirayaan ayaa wax uu ku soo beegmayaa markii in muddo aba uu jiray dagaal ka dhexeeya dowladda Soomaaliland iyo maamul goboleedka Puntland waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal muqbahiye caalamiga badcastone 4 TV magaalada Hargeysa